ما شاء الله ما شاء الله. ها إن هذا ربطني كان اللي يرى ذا برامج كأدي يا ذو حوي وقال أذو قلبي ونعكسه ما نصف ولا والله وحنا لا ينادر هذه قبل هذا لا يسكو هم بلي وحوي لا يسونك بركيو وايدي هم بلي يعني إن وعدت لأنه جور كواجر وكم بقشر لكن هذا كان ذي إنه جاي من دربي أذ بانو فصل والله رجع تسعة ها اللي يرى ذا جور ستر عن لي اللي يرى kan digo waxa weeye hal gabay oo yar baan rabaa sida caadiga qacan iyo aan oo de intaas taaniyadiga ah marka waxaan ku leeyahay aruus oo caadiga aan ku codanaya nin caawiya nasiib labaatay iyo caraf nasiibeed walaalihii iscaawiya noqdo waara carafkoodu casriga iyo kursiga laga amaancaynka ay tahay cabaadiyaha ku yaal ogada curugta moodaysid cadceedo carawdiya la moodaabka cayri marka inaad er gabaygaas yarka waxa weeye mid kale gabyaana uu ahay oo daan qadir uu aan nin buu dugo baan ahay sida caadiga waxa weeye bulshada reer Galdogobna aan sida aad baan halkaan uga salaamaya my family waxa weeye hooyo si aad is heshaan waxa weeye waa inaad qolka imaataan qolka markaad imaataanna sida caadiga waa in waxa weeye dee meeshaad soo camirtaan oo dadku ay arkaan dad badan oo dee khalad fahansan baa jira Naciima wax wanaagsan in ay hayso marka hadalka idinku sii badin mayo murtimaalo inaad adiga ku wata ku soco marka inaad macaana sharaf iyo karaama dee soo dhawow inaad anigu dee leel ka saahay ee Maxamed Muumin baa ahay reexad baan ahay waxa weeye dawo ku kaasa inaan maan barasho wanaagsan barasho wanaagsan aniguna waxaan ahay nin lalka saa talada daarooda nin waxaan ahay waxa weeye maalis muga nin reer jir cabaan ahay waka intaas waxa weeye gadaal bay ku warran doonaa was warada soo falo gareey ma garat waa boqortii murtimaal hadda marka isagii xaaskiisu yimaadaan waad maqlaysay murtimaal wuxuu yiri tiim calo jabiye labadii iska soo raacda hadday igu yimaadaan buu yiri Nairobi iyo hadday Mombasa igu yimaadaan ba macal baabuurka Saudi dib laan gacanta ka saaraya ogaada hotel wax kasta ku socda waa nin ilaahay wax siiyay wiilkani ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah may gobnimadaas waa ka rajaynaya aad buu mahadsanyahay wasiirka gabaygaas quruxda badan ee waxa weey gabadha aan adeegtay u tiriyana waxa weey waa uga mahadcelinaya horta waxaan rabaa laba qodob in hadalkayga aanu ku soo koobo in hadal badan qaato dad magribkiina way joogaa dad badan way sugayaan hambalyada marka xagga u dhigto waxa rabaa Naciima in ay raad horta Naciima aad baa u mahadsantahay in aad ertaan way ku soo salaamaysay waxa ugu tir aad igu salaam bay ugu tiri mana kala fogaan qof aan isku meel joogna weey ma garatay marka salaam yaa yaa garsiintii waxaan ka rabaa Naciima hal mid baan rabaa inaan ka codsado horta anigu baraha bulshada social media wax badan baan isticmaalayay waana ku jiraa ma garatay waxyaalo badan oo experience ah oo aan isleeyahay maanta aad ku dhaantay ku sheegay haa jira oo ah waxa kamid ah inaadan qofna oran oo iga hadlayay qofba war ignore ba ignore arinta ignore ka anigu baa isbaray taa isbar waxaan ka rabaa adoo ka hadlaya qofba iga xun iyo qofba sa yeelay iyo qofba ifiiriyay iyo qofba waxa weeye caynaya inaadan waxa weeye aanan maqal waayo marka laga hadlo waa marka waxa weeye dambigaaguna si yaraanayo magacaaguna si siyaadayo intaas aan ka rabaa waxaan ka codsanayaa kaliya inaad oran waa laga hadlayay waa lay problemiyay walay caayay donk maxay sababtay tiimin la yaa laga hadlaa taas ina caaw halka ku soo gabagabowdan ka rajaynaya mid labaad mid labaad aan rabaa inaan waxa ku soo gabagabow meeshan ciyaar looma iimaan kaftan ma loo iimaan waxa tumka laga hadlo wax xaqiiqa waa meeshan ka socda dadka si randomly baa loo soo qabtay xataa isma yaqaan marka la soo qabanayo ilaahay baa isku aadiya wallahi Naciima ma sha Allah barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taariikhda galab noqon doonaa hadu hada kaftan baa mid kor ku bilowdaa laga yaabaa laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamij ay dad badan Soomaalida ku dhashaan waan lagaaga mahadcelin doonaa abaalmarin aan caadi ahayn waxa weey waa lagaas baa lagu siin doonaa
inaad allah ku sharfo barnaamijkaaga waan ku haysanaa dadko dhan waxa u jilbaysan yihiin qolalka dhan waa dameen adiga keligaa waad shidan sidaa u shidan tahayna u shidno weliga maxaa marka qof baa igaha loogu haysaa laan dheeraa tabaro socwaal salaam iyo caawin weli waad joogtaa adiga dumaashida waa inaad mar noo soo gashid caray maqribki waa u joogee waa inaad adiga dumaashiga noo soo gashid adiga dumaashida mar waanan kuu hambalyeynayaa walaalo adiga iyo boqortooyada abgaal aad heshay dee waxaan kuni laylkase iyo abgaal oo iselay dee waa boqortooya blas boqortooya tolo maxay dhalayaan dee queen iyo kings bay dhalayaan maasha allah yes alla yaa cisa waxaan siinaynaa yaan siinaa princeslula ku soco walaal adigu dabadna waxaan siinaynaa young king love ku socdo walaalo hadda soddonka markay gaadho baynu soo gabagabaynaa si aynu caafdoon u furno ku socdo walaalintaa asalaamu calaykum waad islaamay dhammaantiin soo codkayga xiran yahay naciimo wok salaamay mrs ab alay biciy mafaad naciim socona iso qarmrsabgaal ku socabaay madaxalistoon saarantay wiilkaas walaalkee wasiirka waxaa leya ana hadalku miis ku fiicnin xoogaa mafaada dadka fulayaasha u horeeya marka waxaa leya boowe adigii gabadhaa isticmateen ilaahay waxaan ku dhahay kuwa isku raago badbaariya allah ikala siiyo allah idinka dhiga wax yara anigana idinkuugu tuura inkastoo cabsanayo kotoriska galama booxayo hogol allah akade maro iska gacma booxayo hogol allah akade magaraas badiiniyaalaha geeya guri iqabo maalba qarahan saarnaya qahalkiina eya iqra aisku imahadkiina rabbiheyow amahanaye aw ilaaliyo gahabdha rabbihe deqedehinkaye intaas aydin leya anigaiga xiran yahay maasha allah aad baad umahadsantahay walaalo wallahimadan xabiibti walaalo thank you haye waxaan siinaynaa king lof dabadeedna waxaan siinaynaa young lakin king lof ku socoynaadeertim cadow jabiy soo bax walaalo aad baan kuu salaamayaa naciimay wasiirka iyo tiimka intiisa kale shaashada joogta iyana waa salaamayaa anigu tiimkan ka taageersanahay adiguna hawl qaran baad runtii haysayo waxyaabaana aad ku jeclaaday waxaa ka mid ah runtii inta badan muxuu ahaye tiktoga waa dhex yaacayo dee dad badan oo kugu dhegan iyo howlaha waan arkay keliya waxaan aad u jeclaystay inaadan wax jawaaba ka bixin runtii waa shay tiiba weeyaan oo aan la dhacay inaadan waxa weeye iyagii oo kale aadan noqon marka hawshaada halkaa ka wad hawl qaran baad haysaa aamusnaantu waxa weeyaan waa shay qaaliya weya qofka inaanan loo jawaabin oo laga aamusa waxa weeyaan intaasaaba ugu filan waxa weeye in loo jawaabo marka hawsha inoo wad barnaamijku waxa weeyaan intan muuqatee shaashada soo kortee adigu aad isku dartaa waxaa ka badan inta luuqa ku jirta ee waxa weeye wada hadlaya maalinba waad aragtaayo de qaar baa hadda uu ka dambeeyey murtimaal uu sheegayay inuu luuqa isaga wixiisay ka helay marka dad badana waxaa jira aan shaashada iyo meelaha runtii jeclayno laakiin xaggan hoose kaala socdo tiimka iyaguna kamid ah marka hawsha inoo wad howl qaran baad haysaa wasiirkuna waa salaamayaa saaxiibada kale iyagana barnaamijka ku jira tiimka kuwa hoos jooga iyo kuwa shaashada saarana aad baan u salaamaya walaalo waana maa ku yar booda dee meel baan ku yar jiraaye
كبود كوين اي ديب مالا ويلكا موها وين سوغيا كبود انا كويد وضا السلام يا قديقين انا قول ايضا تيم كهوستا سان كلا سعود اي وان لي سعود وين اي سعود ووين اذا اوا فولو قرينا يعنا فولو قوكو سعودي نادر محايا تينك وسير كوحان لي نادر همباليو همباليو لابا فرحادات باد سوكايا راعي مسي صدح با ونوران كرا مر تيم كيا قيدا ما توهو قول يا تيم كينيوردن مر لابا عدنين نادر اولاد با صواب بيرتايا وحدون كوكو قاليسان واولاد ما شاء الله الى هاي متخير قبطاه قدقي اذيقان هكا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 ك
hambalyo dimashidna waxaan leeyahay iyadana sidoo kale ma aragnay hambalyo niciimo adigana waxaan ku leeyahay dadka badan waan ogahay oo adeerkay uu dhintay niciimo aabaha ka faa'iideysa markasta lagu soo koro dadka aad kala tagaysaan iyo markasta aad bilaabaysa waxaad iigu duceeya faatixada iigu mara ilaahay inuu naxariisto inta faa'iiday kuu tahay naadeer maxay ahaytay waxaad samaysay naadeer oo kale sida aad u wadatay maxay ahaytay shaqadaada iyo hawshaada waanu kugu taageersanahay digiin oo dhan waxaad leenta luuqa iska raacday intays aroosatay intays ku soo socota inta inankan wasiirku maanta kow ka yahay oo isaga haddaan u hambalyeynayno waxaan leena waan wada jecellahay waynu is wada jecellahay meeshan qabiil lagama yaqaano tiim niciima aynu nahay garabkeedaynu taagannahay hambalyana waynu leenahay wiilka deenaadeer saasaan kugu ogay adiga iyo khadrana waan salaamaya naadeer teerkaasaan ka arka adigana sidoo kale naadeer waan ku salaamaya oo dadkii kula soo jabayada qudheedu inoo soo noqonaya marka laakiin horta muha adigu qaado dabeedna waxaa nagu soo gabagabeyn hadalka dhan u dhiibanaa walaalkeen maxaa la dhahay wax yar aan ka horeeya walaalo waa idiga baxaya walaalo aad baa idin salaamaya walaalo niciimo adiguna halkaa hawsha ka wad xabiibti waa kula joogaa dee qalbigan ka wada socona alla yaa cisa tanki walaal macaaaye ku soco yongi ow dabeedna walaalo wasiir baynu siinaynaa yongi ku soco tankiyu saad noo sugtay walaalo ku soco yongi horta dhammaantiin waardi wada salaamayaa wasiirka adigana sidoo kale aad iyo aad si qalbiyanaa kugu hambalyeynayaa dumaashideen sidoo kale waxaan leeyahay ubad khayr qaba kale hela abidkiya isku waara maasha allah adigana naciimo abaye macan hawl qaran baad haysaa halkaa kaga sii wad hal fikradoo kalena waan kugu darsan lahaa baayo sida hadda wiilka wasiirka oo kale farxadiisa noola qaybsatay haddana mid kalaan maqlayay oo murtimaal ah habeen kalena mid kalaan maqlayay ilaa saddex afar qof baan hadda maqlayaa hadda sida intaa maragtay aad isku dartay ama mataqaanaa reer yeeshay waa inaad hal maalin isbuuciiba hal maalin iyaga farxad aanu la wada qaadanaa oo hal maalin oo dhan hal maalin iyaga aad u qabataa macnaha intiina kalena dee waa iska calafdoon iyo halkaa shaashadaan kala soconno oo waxaan kuriya aan hambalyada iyo wax walba ma garad intaasaan kaa codsanayaa dee maasha allah dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya hadalkan isma fiicnin halkaasaan kaga baxay bay maan alla yaa cisa juweeriya juweeriya waa dadkii nala bilaabay qolka ee number one wallaahi billaahi ku bilaabay weeyaan maalintii oo wiilkan uu soo qabsanayna joogtay ay tinkina joogtay marka walaal macaan ku soco xabiibti si aynu calafdoon hadha usii wadno ku sahlan ahla wasahlan wa marxaba bikum aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba asaxaabta tiim cadow jebiye waxaa kuri naciimaay waxay tiri islaantii heede waxba odhan maaye wax waliba waynu ka sarraynaa kowdhe aad baan idiin salaamaya wata dhammaantiinba
inaan kana waxaan leeyahay hambal iyo kun iyo ku jeer walaalo waxa ku saabsan jweeriya inaan xaaskiisa xataa maanta aragnay ma u jeeda xataa guurku inuu wanaag yahay oo sharaf yahay oo nimco yahay oo jannada iyo sooxaga baxday wiilka xataa qurux adduun qurux kusii darsay wiilka yaroo reer life waa diga soo horeysayo mar dhaweytaa saara waxay alla ilaali illaa bal quruxda inankii ka muuqatay iyo haybadii iyo sharafta naada aniguna safkaan ku jiraa mamar bilaa kamarad wallaahi nina yeelihinin sidan ima socda maashaallah war safkaan ku soo jiraa laakiin bal xoogaa adigu lix iyo labaatanka iyo shan iyo labaatanka nagu badan ee bal ragga xoogaa kore isku soo yar qaadaniyo oo dhowr iyo afartanka maxaa qaldan waa dhammaatay salaamaya dhammaantiinba heestii waxaan qaadayaa Naciima alaynimadu walaalnimadu waa wehel Naciima waad fogaatay mooye ma jeclaag joogaaga farxadaadu waa farxadayda farxadaadu waa farxadayda may kuwii jirkiiaadaya hal heesa haye haye naacow barwaaqiyo naqiyo dood nimciyo rays idinka oo ku wada nool nimciyo rays idinka oo ku wada nool oo noqona khayrkiin kuwa ugu nasiibada nasiib waan reerkii lagu nagaade wada jire nabadgala wada jire nabadgala allahayo idinka yeel allahayo idinka yeel aad baad maasata Naciima jirkaygu adowga hajabo hajabo hadaco dhulka hoostiisa warilay waa fanaanad way dhuumatay hadda laga bilaabo ma dhuumanaysid arootiyada kaaga heesayaa bilood halkaaba dhinacaaba laynkaabaan wax ka helaa anoo heesaalayaaisag alla yaa cisag thank you walaalo walaalaha dhowban siinaya in yar isuga alla yaa cisag inaadar waxaan siinayaa habaryar gabadhaa barka wahay maasha allah indhacad maarna digtooradayada ayaan ku soo dhoweynayaa habaryar macan wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaa kaa dambeeya habar haddaad soo gashay wiilkan waa ku jirtay ku socaa daba kaama dabageyna habaryar macan madaxaanoo sanaday soo dhowo ku soco anoo shaqaynaya ayaan dhagta dhagta maasha allah mabruuk alf mabruuk walaalo ilaahay gurigiina guri nabad guri kheyr qaba ilaahay haydi ka dhigo caruur kheyr qabta oo barakeysan ilaahay haydi kala siiyo laakiin aad baan ugu farxay yani waad noo timi waa nala qaybsatay xaaskaaga xataa xaaskaaga waan arkay waan joogaa hoosta maasha allah maasha allah baan noqonay wallahi you know and missionary waa family baraka allahu lakuma wa baraka alaykuma وجمع بينكما بالخير اولاد صالح الى هذه الكلاسيه لابد يسكو على النقطه امين وسكين درني ونجد دعينا ان اللهم بارك متاع ماي قلب وانك سلامي حبيبتي وانك تاغنا حبيبتي دكتوره وكافه بسم الله الرحمن الرحيم الله يا عسك ما شاء الله هادبا سي اي نوسي ودنا على فدونا مظاهرات لي نوغو قادين ان هورتا جايس waxaa ogaataan waa sax een wiilki muha wuxuu dhahay dadka maalin u samee maalin iyo laba iyo saddexba way nagu leeyihiin dadka loogada sameeya luuq ha isoo galaan habeen baan sameeyneyna habeenkaasan macal fanaaniinti midda kale wiilkan wuxuu inagu leeyahay hal heesa oo hirgasha soo abwaanintay dadina dhageysanayaan fanaaniintay dadina dhageysanayaan hal heesa oo wiilka magaciisa iyo gabadha magaceedu ugu maxaa la dhaa ay yihiin oo maaragtay lagu xusayo ayaanu biidnillaa soo dhigaynaa wixii qarasha iyo wixii ku baxaya iyo wixii labis ku baxaya waa joognaa marka hadee wiyatiya dad wax kasta diya digliya marifley everybody hadaa tahay soo diyaar garow inaad eera dad abwaan tahay iyo hadaa tahayba fanaan waa lagu iyo abwaan waa lagu dhiibaya heesaa dabadeedna anaaba aqaana abwaan warsangeliya oo maasha allah wiilka waa la xiriiri doonaa whatsappkiisan raadinaya aniguna xagga kale waa laga yaa
شاء الله تبارك الله. صوت ما تنتهين دمانتين انت يا الكل هذا الشيء. دي جي امين هي اسمه ويجي سنكرا وان سونغ ام سو سوري. ها ها بو ماركو هيستا كوسو رينا هابو معن هيستا وشيك وشيك. واحد ويل قبو قرد وعن هيستا. هاس انتو سي بار باريو دي جي وحن ربا انان كوريتي ميكروفون كا walaalkeen oo in badan noo dulqaato in badan fadhiyay walaalkeen wasiirka walaal macaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala cadawga ka dhisaabo cadawgaaga cagta hoostiisa een maxaa la yiraahdaa labadii walaaltinimo iyo saaxiibtinimo best friend labadii noqdana walaal ilaahay idin ka dhigo walaal waa tahay qof daacada waxaa tahay qof fariid ah waxaa tahay qof furfuran waxaa tahay qof reer magaala waxaa tahay qof qalbi wanaagsan een okay babe Okay, love you. And qof ma aragtay wanaagsan oo ma aragtay aan gabdhaha inta soo qabtay halkan gelinaynin oo ciidinaynin baa tahay qof furfuran oo ma aragtay de masha Allah reer magaala baa tahay inaad in Ilaahay wax siiyo baa tahay nin baa tahay de masha Allah xaqii xaqaba inaad aad baan ku salaamay inaad mikrofoonka qaado dabadeedna heesti DJ ayaynu ku soo xireyna ay ku dalabtay walaashiin in dacad everyone way idin mahadnaqaya ku soo inaad macaan quraan aadiyad abaaya nuciimoy in aadi aad baad u maasan tahay waxa weeye laftirkaygu waxa weeye gabdhaha sharafta badan oo waxa weeye aadkii aad nagu waxa weeye hawshan ka hadlay oo deetaniyadii iyo de mashxaradii iyo waxa weeye aadi aad ba halka uga salaamayna rag iyo dumar ba aadi aad ruwaydan wadan laaba in leena tim cadaw jabiye kor allah ka yeelo waxa weeye waxa la xay imaada waxa weeye kula khair ba noo imaanaya waxaasna waxa weeye naciima naciima laf dhabar u ah naciimana hada waxa weeye sida caadiga waa u duceynay sida caadiga waana baraarujinay marna horta barki ducada waxaan dhahnay waa dambigaaga iyo dambiga waaridka ba allah dhaafo dadka masaakiinta oo waxa weeye googarada kugu dhagan inuu gumeediyo weeye googarada allah kaaga fujiyo intaasna waa leenahay waxa weeye waa idinka mahad celinaya marka waxaa samaynaysaan barnaamijkana ha la wado oo ha la derder geliyo waxa weeye dee waxa weeye soomaali waxa weeye inta baayo dadku masay u badan yihiin anigana aan arkay inta qolka soo gashay oo adigu aad isku dartid waxaa ka badan inta luuqa soo gasha oo iska barata laakiin inta kuwaas waxaan ka codsanayaa waxa weeye inay meesha inay imaadaan waxa weeye saano kala kaamirada live ay furtaan waxa weeye naciimana